ba madel ba madalanteedka riyada dugtu waxay maqleysaa dheegu mabeenba dhawaaqaan maqlaa tulo waadinkii waa anigan dhadhabayay miyaan dhalalow sanahay walaacan ii dhalay dhankii buu ka yimid waa maxay dhurwaagani dhabbadan maraba taladan dhigaba waxba iga dhufto dhanka aan dayaba dhagax ba iga xiga dhayal iyo ilaaqdii qusul iyo dhegtiisii hadir waa lardhaafo rajadayda dhacantaan mar labaad isleeyuun dhidibada u taaga xaqiiqaday dharbaaxdaa dhabankayga gubiso dhaawacaygan ku dhayaa dadaal marna waxaan idhaahdaa isku dhiiri geliyaa hore looma dhalin qof dhammayse waxa kaa dhiman waxa dhisi karaa waa dhabar adayg ha isdhiibin weligaa hanku yaanu dhiman dheeligaaga ruux jecel ayaa ku dhaliilaye waqtigu dabinkuu dhigayo ha ku dhicin godkiisoo waayuhu lama dhalanine wixii dhacdhacee yimaad dhiranaanka sii qaad dhaqaaq naftayday dhaqaaq dhaqaaq mar labaad dhaqaaq orodkaaga dheere dhexda xidho adkayso adduunkaa dhibtaale wixii dhacay ilow nolosha waa loo dhacaa nolosha loo dheeliyaa dhibtiyaha wulaha adduun dhammaan laga soo kabtaa waxaa dhiig loo huraa ama dhuuxa loo shubaa marna dhaxanta iyo dheelka loo maraa dhidid loo daadiyaa inaad dhaafto qeyrka waxaad dhiil ku shubataa hadhuw laga dhammaaye ha ku xadin dhadhammada dheri aanad lahayn dherer iyo laxaad dhumuc iyo awood midna laguma dheefee fikir baa wax dhaliyo isku dhaafayaadmi.